markii ay baarlamaanka Soomaaliya codka kalsoonida kala laabteen xukuumadii 3 sano iyo 6 bilood soo leylinayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan helnay 5 xubnood ee ugu saameynta badan, isla markaana la rajaynayo in mid ka mida uu noqdo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dalka gaarsiisa doorasho loo dhanyahay, sida uu guddoonka baarlamaanka federaalka u gudbiyey ama ka codsaday madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kama hadlayno caqabadaha iyo wax horyaala ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabi doono, laakiin waxaan eegi doonaa liiska rasmiga ee la xaqiijiyay inuu yahay kan horyaala madaxweyne Farmaajo ilaa hadda uu kala dooranayo, kana soo dhex saaraya shaqsiga ay wada shaqayn doonaan bilaha nagu soo wajahan ee ka dhiman muddada doorashooyinka la qabanayo, sidaase xubnaha saameyn ay ugu leeyihiin mucaaradka iyo dowlad goboleedyada oo ah labada hadda madaxtooyada soo eegaya ee doonaya inay iska dhex arkaan xilkan. Qofka koowaad waa Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, oo ku dhashay magaalada Baladweyn, waxa uu ku jiraa da'da 68 sano jir. Waa agaasimaha madaxtooyada ee waqtigan, ka horna la taliya madaxweyne Farmaajo ayuu ahaa. Waxa uu xubin ka yahay dadka aad u kugu dhow madaxweynaha. Waxa uu ka soo jeedaa galmudug, laakiin sannado badan ayuu ku maqnaa dalka dibaddiisa. 4 dowladood oo caalami ah ayuu u soo shaqeeyey oo qaybaha istaraatiijiyadda ka taageersanaa ama u qaabilsanaa. Waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay mid ka mid ah xubnaha istaraatiijiyadda u dejiya aqalka madaxtooyada. Laakiin ugu dambeyn 15 Maarso 2019 ayuu talada halka laga maamulo dalka kala wareegay Dr. Raisa Aamina Saciid Cali, oo ahayd kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada. Fursada waxa uu taageero ka helayaa galmudug, laakiin caqabadaha haysta ugu badan waa dhanka mucaaradka iyo dowlad goboleedyada oo u arkan inaan wax badanba dhaami doonin Xasan Cali Khayre ayna tahay oo keliya dhadhaarada oo la kala bedelay. Taasina waa caqabada ugu weyn ee hor istaagaysa magacaabidiisa. Qof kalaad waa Cabdiraxmaan Maxamed Odowa, waxa uu ku dhashay Muqdisho, waxa uu ku jiraa da'da 46, waxa uu ka soo jeedaa galmudug. Horey ayuu u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumaddii Xasan Sheekh, oo saaxiib dhow la ahaa, haddana waa mudane ka tirsan baarlamaanka. Waxa uu isku soo taagay musharaxnimada galmudug, laakiin hoolkaba ma uusan gelin markii xukuumaddii galbatay ee Khayre uu ku eedeeyey fargelin doorasho. Odowa, kasoo aqoonyahannimadiisa, hadda waxa uu taageero weyn ka dhex leeyahay mucaaradka madasha xisbiyada oo ay ku midaysan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Sharif Sheekh Axmed iyo xisbiyo kale. Waxa uu ka hayaa xogayaha madashan oo uu kala wareegay saaxiibkiis Axmed Macalli Fiqi, oo galmudug siyaasadda heer federaal uga digan rogtay. Odowa ayaa kasoo dhex muuqday codayntii kalsooni ka noqoshada Khayre oo ay saaxiib ahaayeen ka hor maalmihii uusan Khayre si keliisa uga digan rogan tiimkii doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasoo kale ayuu taageero ka heli karaa dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana helitaankiisu ay ku xiran tahay saaxiibtinimo siyaasadeed oo ku wajahan xaaladda waqtigan. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku sifaynaya in imaanshihiisa xafiisku aysan u wanaagsanayn siyaasadda fiila Soomaaliya ee waqtigan. Dhinaca kalena, waxay u abuuri kartaa jawi ay ku doonayso inay hesho muddo dheeraysi ku wajahan mudaxilaadka xafiiska hay-adaha dowladda. Qofka saddexaad waa Dr. Cabdiraxmaan Cusmaan Faarax, nin wax badan laga yaqaan maaha, waxa uu ka soo jeedaa Muqdisho, waana mid ka mid a xubnaha la rumaysan yahay inuu hadda leeyahay saameynta xooggan. Dr. Cusmaan waxa uu ka caawin karaa dowladda inuu ka dejiyo culaysyada uga yimaada gudaha Muqdisho, gaar ahaanna beelaha mudulood. Laakiin caqabadaha haysta waxaa ka mid a inuusan saameyn ku dhex lahayn xubnaha mucaaradka oo aad uga soo horjeeda waqtiga tallaabooyinka ay damacsan tahay madaxtooyada Soomaaliya. Qofka afraad waa Axmed Cabdi Kaariye, oo loo garan og yahay Qoorqoor, hadda waa madaxweynaha galmudug. Waxa uu horey uga tirsanaa xukuumaddii Khayre ee codka kalsoonida weyday, horey mucaaradka uga walaacsanaa qabashadiisa xilka galmudug. Waxaa soo ifbaxday inuu yahay nin isku wari karaa mucaarad iyo muxaafid. 5 bilood gudahood ayuu isu keenay dhammaan darafyada ishayay ee galmudug, caqabada ay adkayd inuu ka gudbana si fudud ayuu uga tilaabsaday. Markii golaha wasiirada ay ka soo dhex muuqdeen xubnaha aadka u mucaarsanaa doorashadiisa, dadka qaar ayaa ugu yeeray hogaamiye isku wadi kara bulsho kara aragti duwan. Dadka yaqaana waxay ku sifeeyaan nin bulshaya kaftan badan, isla markaana si dhow ula socda una dirsa marxaladaha geesihiisa ka taagan. Waxaan uu ku guuleystay 5 bilood gudahood isku keenidda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo khilaaf xooggan u dhexeeyey. Ma sahlana inuu Qoorqoor ka tanaasulo galmudug oo uu hadda isku dubariday dibna u unkay, una guuro siyaasadda federaalka oo aan deganayn. Haddana damaca ku wajahan muddo kororsi uu la yimaado ayaa ka dhigan inuu xilkaas aadi karo, mase badna rajada laga qabi karo qabashada xilkan ee Axmed Cabdi Kaariye
ayadoo wararku ay sheegayaan inuu u safrayo saacadaha dhow magaalada Muqdisho. Habeen ka hor intii uusan dhammaanin shirkii magaalada Dhuusamareeb ayay olole xoogan bilaabeen qaar ka mid ah saaxiibadiisa siyaasadda waa qoorqoore waa isku beel ka soo jeedaan. Waxay wadeen loolanka in qof ka soo jeeda galmudug uu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka, kaasoo dalka gaarsiiya doorasho qof iyo coda. Qofka shanaad waa Cali Maxamed Geedi, hore ayuu jagadan u soo qabtay. Waa ninka labaad ee xagga muddada xilhaynta xafiiska ku xigay Khayre oo hayay 3 sano iyo 6 bilood. Cali Geedi waxaa horey ra'iisul wasaare ugu magacaabay Cabdulaahi Yuusuf Axmed 2004, laakiin bishii Julaay 2007 khilaaf yimid awgeed ayuu isku casilay ugu dambeyn 2007. Si la mid ah khilaafka Khayre, inkasta oo uusan maalin iyo saacado toona ku bixin, dadaal dheer kadib ayuu tanaasulay sida uu sheegay. Geedi waxa uu ka soo jeedaa Muqdisho, waa siyaasi hadal cad kana rumeeya waxa uu aaminsan yahay, laakiin sanadihii u dambeeyey waxa uu taageerayay madaxtooyada Soomaaliya. Dadka dhalilaa waxay ku sifeeyaan inuusan hadda ka gadmi karin mucaaradka oo ay aragtida kasokow in ka badan 10 sano lahaayeen xarig jig siyaasadeed oo xoog badan, gaar ahaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba ay isku beel ka soo jeedaan aysan aragti ahaan si fudud ku midoobi karin. Inuu Cali Geedi yimaado xafiiska ra'iisul wasaarenimada, dad badan ayaa rumaysan inuu wax ka qaban karo xaaladda dalka oo uu ku dhac leeyahay, u bareeri karo meel marin karana qorshaha fiila Soomaaliya, oo uu taageero kaga heli karo dowlad goboleedyada ugu badan iyo sidoo kale beesha madulood ee Muqdisho. Laakiin caqabadda haysata waxay noqon kartaa dhinacyo ay ka mid yihiin mucaaradka madasha oo la rumaysan yahay in tagidda Khayre ay door weyn ku lahaayeen, gaar ahaana ama ugu yaraanna xubnaha baarlamaanka ee iyaga taageersan ay u codeeyeen ridiidiisa. Saaxiibo badan oo Cali Geedi ku leeyahay siyaasadda gudaha ayaa ku jira dadaal xoog loo ay ku doonayaan in loogu magacaabo xilkan, waxaana xubnaha qaarkood ay sheegayaan in rajadaas ay u dhowdahay dhankooda, waxaana xubnahaasi ka mid ah qaar ka soo jeeda beesha madaxweynaha. Sidaas oo kale waxaa jira siyaasiin ay ka mid yihiin Dr. Cabdinaasir Cabdulla Jaamac oo horey ugu tartamay xilka madaxweyne ee Soomaaliya, haysta dhalashada Maraykanka, kana soo jeeda koonfurta gobolka Midow; Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna ka soo jeeda Galmudug; Injineer Cabdulaahi Xasan oo ka soo jeeda Muqdisho; Axmed Maxamuud Axmed Washington waa maareeyaha wakhtigan ee dekedda Muqdisho oo isna ka soo jeeda isla gobolka Banaadir. Waa dadka la hadal hayo iyana inay qayb ka noqon karaan magacaabidda madaxweyne farmaajo ee jagada ra'iisul wasaaraha oo hal qof oo keliya loo baahan yahay, balse macluumaadka la helayo ayaa sheegaya inay caqabad ku yihiin doonistooda wakhtigan siyaasadda xilligan taagan oo ah mid ay madaxtooyadu doonayso in xaaladda uu ra'iisul wasaaraha cusub noqdo mid jidub fura. Madaxweyne farmaajo ayaa laga sugayaa 6 ilaa 7 maalmood ee nagu soo wajahan magacaabidda ra'iisul wasaare dalka ka gudbiya marxaladda kala guurka, sida uu baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya shalay codsaday. Ila wareediye aad ugu dhow madaxweyne farmaajo ayaa hoosta ka xariiqaya in madaxweynuhu maalmo ka hor ra'iisul wasaarihiisu u diyaarsanaa, islamarkaana la filayo in 20 bishan ugu dambeyn uu ku dhawaaqo qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya dhammaystirayana muddo xileedka golaha xukuumadda iyo dowladda oo dhan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channel-kan subscribe saar calaamada gambaleelkana furo si ay ku soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dhe oo sii faafi lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi.